dawada waxa kale ku suganahay waa garoonka kubada cagta ee Cali Galle ee bartamaha caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxa gudoonki ugu dambeeyay halkani ka socday koobka tartanka loo qabtay shaqaalaha kala duwan ee hay'adaha kala duwan ee dawladda kuwaas oo ka soo qayb galay 23 kooxood oo kala ah wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dawladda dawada muddo laba ishaaya la ciyaaray tartanka oo kala sabtida iyo xadayada oo maalin kasta la ciyaaro ee 6 kulan oo tartanka kamid ah tartanka madani oo hadda la ciyaaray wareegii labaad ee group stage ka oo marxaladda group stage da maanta hadda waxa soo booqtay tartanka gudoomiyaha hadda shaqaalaha dawladda ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo tartanka iska kaashaday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland muddooyinkii ugu dambeeyay ee tartanka si harsamayn wax uga soo dhigay garoonka kubadda cagta Cali Galle waxana gudoomiyaha uu helay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha wasiir kuxeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo waliba agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in waxa maanta garoonka soo kormeeray gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Khalid Qodax tartanka shaqaalaha dawladda iyaguna waxaa goobjoog ahaa wasiir kuxeenka wasaaradda caafimaadka oo u yimid kooxdiisa oo ciyaaraysay iyo agaasimaha guud ee xiriirka golayaasha iyo dastuurka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka oo ay ciyaartan iminka soo galaysa ay ciyaari doonaan mudane gudoomiye tartanka waxa uu ku jiraa wajigii koobaad ee isreebreebka koox waliba waxay hadda ciyaaraysaa ciyaartoodii labaad waxaa ka qayb galaya sidaad ogtahay 23 kooxood oo ka mid ah wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda waxaa sharaf weyn ah inuu tartanka si habsami u socdo dhacdooyinkii waaweynaa ee ka dhacay waxaa ka mid ah in agaasimayaasha guud qaar ay ciyaarayaan oo qaar goosgoodayaal yihiin qaarkoodna ay naynay yihiin waxaa muuqata in shaqaalihii dawladdu ay yihiin dad dhalinyaro ah oo aad u firfircoon intan ciyaaraysa in ka badan ayay wasaarad waliba isreebreebkii dhexdooda ah ay ku reebeen qiimo weyn buu ku fadhiyaa dadweynaha daawanaya oo arkaysaa meel walba waa lagala socdaa waxa ay ka mid tahay arrintan ay keentay in ay wax ka bedesho jawiga ciyaaraha annagoo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ah gudanaynana waajibaadka aanu qaranka u hayno iyo adeega aanu u fidino baxda ciyaaraha waxaanu garanay in cid kastoo ciyaari karta ay ciyaarto arrinta shaqaalaha dawladduna waa arrin lagu cusub mudane gudoomiye xisaab samira buu u socdaa abdullahi rabbil caalamiin runtii farxad weyn bay noo tahay in aanu ka soo qayb galno tartanka ay wasaaradda ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland u qabatay shaqaale weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka kala socda hay'adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee dalka runtii waa tartan noociisu aad inoogu cusub yahay waa halabuur wanaagsan wasaaradda ciyaaruhu ay keentay waxaan isleeyahay dhowr waxbaa laga faa'iidayaa tartankan waa midda koobaad ee in shaqaalaha dawladdu ay isdhexgalaan oo ay isku bartaan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah waxa kale oo muhiim u tahay caafimaadka shaqaalaha dawladda iyo qaab nololeedkii shaqaalaha oo runtii aad moodo inay wax badan ka bedelayso oo ay runtii dhiirigelinayso in ay shaqaaluhu ay noqdaan shaqaale caafimaad qaba oo sportiska ku dhiirada runtii waa wax aad u weyn ta saddexaad iyaduna muhiimka ah waxa weeye inay soo saarto dad leh hibo ciyaareed oo sportska ah oo iminka kooxdeeda ee wasaaradda ciyaaraha wasaaradda caafimaadka u ciyaaraysa runtii oo aad moodo inay xitaa uu ka muuqdo qaabkooda iyo jirkoodaba mindsetkii caafimaadku oo runtii sportiskooda iyo siday jirkooda u dhisan yahay markaad eegto aad moodo in ay ka turjubayaan wasaaradda ay u shaqeeyaan iyo shaqada ay qaranka u hayso in ay ku jiraan ciyaartoy aad iyo aad iyo aad heer ciyaareedkooda iyo hab ciyaareedkooduba uu u dhigmo kuwa caalamka iyo kuwa sareeda marka waxay soo saaraysaa tayada shaqaalaha ku jira sportska ay soo saaraysaa aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa wasaaradda ciyaaraha iyo hay'adda shaqaalaha dawladda oo iska kaashaday in tartan noocana loo qabto shaqaale weynaha runtii in la sii wado oo uu xilliyeysnaadana waan rajaynaynaa oo waan ku dhiirigelinaynaa labada ayadood ee hawsha isku soo dabardeynayaan waan u mahadcelinaa waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kooxda u ciyaarisay wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ciyaar aad iyo aad u qurux badan soo bandhigtay iyo kooxdii la ciyaarisay oo iyagu laftirkoodu aan ka dhacayn ee u ciyaaray wasaaradda gaadiidka labadaba waan u hambalyeynayaa waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa kooxdii wasaaradda caafimaadka ee guuleysatay maanta waxaan isleenahay insha allahu tacala inaanu koobka qaadi doono waananu berber taaginay kooxda aad iyo aad bay mahadsantihin bismillahi raxmaani raxiim runtii farxad iyo reenreen bay ii tahay maanta inaan soo kormeero koobkii shaqaalweynaha qaranka ka socday Cali Galle stadium wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha
iyo gaasimaha guud ee runtii wasaaradda dastuurka iyo arrimaha xiriirka golayaasha dhamaantood runtii waxaan uga mahadnaqayaa inay goob joog ka ahaadaan iyagoo oo taageeraya wasaaradahoogii hay'adahoogii taasi oo muujinaysa runtii xilkasnimo iyo mas-uuliyad runtii ciyaarihii aynu furnay dhowaan waxay yeesheen xamaasad iyo xiise aada u sarreysa oo aad ka dareemayso mas-uuliyiinta dowladda sida uga soo qaybgelayaan oo aad ka dareemayso baraha bulshada oo aad ka dareemayso runtii goobaha lagu sheekaysto in wasaaradba wasaaradda kale runtii ay ciyaarta ay wadaagaan runtii ay xamaasad leedahay taasi waxay keentay runtii in koobka filashadii marka hore aan ka filaynay iyo xiisaha iyo xamaasadoo keenay runtii ay kala weynaadeen waan ku bogaadinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha runtii dadaalka iyo halabuurka cusub ay la timid waxaa kaloo iyadana xusid mudan runtii in shaqaalaweynaha ciyaarayay ee wasaaradaha iyo hay-adaha u ciyaaraya ay muujiyeen akhlaaq wanaag iyo runtii iyo niyadsami iyaga oo runtii sidaa wasiirku sheegay isdhexgal iyo jadhis runtii keenaya in goobaha shaqada ay ka shaqaynayaan runtii ay ku horumariyaan dadaalada iyo isdhexgalka ay ka barteen ay keenayso wasaaradda runtii iyo hay-addu mustaqbalka way sii wadi doonaan koobka noocana waxaanu rajaynaynaa inay koobkani noqon doonaan koobab runtii isdhexgalka bulshada isdhexgalka shaqaalaha inay keeni doonto runtii higsiga horumarka aynu raadinayno insha allah inay qayb ka noqoto cid kasta oo runtii dadaaladaa socdana wax ku darsatayna waan uga mahadnaqayaa si habsamiya u socdaan runtii waxaad dareemaysaa sida xataa loo xalinayo cabashooyinka yarar ee ka yimaada wasaaraddu ay heeganka ugu jirto inay runtii taasi muujinayso in dadaalkaasi runtii inuu midhdhalo insha allah waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ee ugu qiimaha badan runtii hawshaasi ay nagu soo gabagaboomi doonto cid kasta oo hawshan gacan kulana wasaaraddana dhallinyarada ciyaaraha oo agaasimo ugu horreeyana waanu mahadnaqayaa insha allah waxaanu rajaynayaa shaqaalaweynaha khayr iyo runtii in koobkaasi ku dhammaado nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu